israa'il ayaa duqeymo cirka ah ka wada lubnaan waxayna xadidaysaa isu imaantinada ee magaalada xayfa iyo deegaanada kale ee waqooyiga iyadoo ay weli sii waddo weerarada ay ku bartilmaameydsanayso ururka xisbullah daraasiin diyaarado dagaal a ayaa bilaabay inay si baan u duqeeyaan koonfurta lubnaan kadib markii la ogaaday in xisbullah isku e diyaarinayso inay weerar ku qaado israa'iil sida uu sheegay afhayeenka ciidamada difaaca ee isra'iil weerarkii ugu dambeeyey israa'il ayaa imanaya maalin kadib markii ay weerar dhanka cirka ah ka fulisay bayruud kaasoo ciidamada israa'il ee i t f sheegtay in lagu dilay tobaneeyo taliyaal sare ah oo ka tirsan xisbullah lubnaan waxay sheegtay in toddobiyo soddon qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah la dilay jimcihii ayaa waxaa dib u bilowday rasaasta isweydaarsanayaan labada dhinac israa'il iyo xisbullah ka hor inta aysan fiidnimadii bilaamin duqaymaha isra'iil i d f waxa ay sheegtay mar sii horreysay inay burburisay qiyaasii <imitimic> boqol iyo <IDF> siddeetan goobood iyo kumanaan gantaal ah oo ay duqeymo ku qaadeen ciidamada difaaca israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in in ka badan sagaashan gantaal lagu soo riday israa'el kuwaasoo laga soo ganay dhanka lubnaan ururka xisbullah ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen koob iyo toban goobood oo ay ku sugnaayeen ciidamada israa'eil habeennimadii sabtida xisbullah waxaay ha sheegtay inay tobanaan gantaal ku soo tuurtay saldhigga ramat david airbes ee waqooyiga isra'el si ay uga argoosato weerarada israa'eil horaantii toddobaadkan sagaal iyo soddon qof ayaa la dilay kumanaan kalena waa lagu dhaawacay kadib markii la qarxiyey aalado isgaarsiineed ooy isticmaalayeen ururka xisbullah khamiistii hogaamiyaha xisbullah xasan nasrullah ayaa weeraradaas ku eedeeyey israa'el isagoo sheegay inay ka gudbeen dhammaan khatadkacaas xasan nasrullah ayaa sidoo kale halkaasi ka diray hanjabaado waaweyn madaxa xuquuqulinsaanka ee qaramada midoobay foke targ ayaa sheegay in qaraxyada aalada bejarska iyo walkitolka ay jabiyeen sharcigai caalamiga ah ee banaadantinimada sabtidii i d f waxa ay ku dhawaaqday xannibaadyo cusub oo lagu soo rogay bulshooyinka waqooyiga israa'il iyo qeybo kamid ah buuraha golonheits iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo in isku dhaca uu sababo dagaal culus wasaaradda arimaha dibadda ee mareykanka ayaa soo saartay talo socdaal oo cusub oo loogu talagalay muwaadiniinteeda hadda kusugan lubnaan dhinaca kale <rôlepot> wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka dariska la ah ee urdun ayaa soo saaray isna talooyin la xidhiidha socdaalka iyagoo ku booriyey muwaadiniinta kusugan dalka lubnaan ee urdun u dhashay inay sida ugu dhaqsaha badan le uga baxaan lubnaan maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo